ولي يحطه سؤال هلا ورصدة هان دجال ما هين هلا سؤال لويديز ولا إرو ما إنس دله هيتان ما أمدين أمبارك إياه هيتان ما يجنا أسيج أمباب إياه هيتان ما يميل رأوس أرديدين إيو ما تدين إيو بميل رهوين كين إيو ميل رأوس أديال كين ويردين ده دجال ما هيتان هدي سؤال لويديو لانك جواب كرمك جاري يدان بسم الله الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله على نبينا محمد ولينتك سلامي دمان شعبينها كنول ديغانوينها كونفر قلبيت صوماليا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بعد السلام ولفديه إن أنا انتباق نبي يدان هانك جيدي ولا لها غير كونفر قلبيت أو أيا مغون دم بدك موينك كونفر قلبيت ميل راوس كتاغن ولا عدك كتاغن إلهي يا هرتوين كما نغانا بعد الله مركو دم مركو هرا سونك إلهي نبدأ نكدماي إيدني إلهي ميل راوس نبدأ ميل راوس كي الحمد لله تاكدب وي ليا بنا سونك مركي دراري انتي سونك انكو قد جرني دقمد الدين سور أو ميل راوس لما بيالد ولا لها اكدر رايان يدو بالبركة يسنك جر يدو ميل راوس اللي بلي عبادة هايتي oo faylaha wanaagsanayti la qajara isdhamaayeen oo isdagaalayeen yaliyaabnaayni ayaa mu hadan waliba aan ka sii daqway ka darsantay meel raawso baraawo meel raawso qorjoolay buur xakaba marka geega waqtiga hadalka min baahan koonfur galbeed meel raaw dagaal beeleediyo ummadu way boo dhabatay amni darra geega degmo gudubay ta majarto degmo kasta way buu ahaa irka anfurun may buu ahaa dhul wal la era wal ku guursadi iyo saas eto dalqabo iyo hadana geega meel raaw su gudaajo is dagaal hayaana oo meel raaw su dhibaatay hayaan intaas way buu ahaa wal eed lay buu ahaa hun runtii wal geeg hada shacabkan oo meel raaw su dhibaataysan oo meel raaw su dandareysan in lagu dul dagaalamo wal aan way buu ahaa an qaata maayo ma runtii eed aan koogna waylana dhamaan degmooyinka ka dareera dagaal beeleedyo ka dareera hal rooji yeelana runtii reewunka ama Soomaalida wali araaseen dagaal wiil ka dhalay dhimadeey maay wiil ka dhalado wal oo way buu ahaa eed un fool xun iyadoo haddii la roog lama ku ilaabtay afartan dagaal qabiil haddii aan maqna runtii wal oo way buu eed un fool xun ummadaha kala ama meel dowlad goboleedyo kala shacab shaqo indiyaar garoobay hayaana in iyo isku reeban meel raaw suqoliyaha nabadiidka qawaarijta marti way buu ahaa way bilaawday xoreen ah bilaawday ta degmooyinka meel raawso dowlad goboleedada qaar ka mid ah way ka dareertay han dagaalii ka dareeran oo dad isku horeeyaan iyadoo un oo kala hayne oo wali ba hadana meel raawso dhibaatada isku dul qaadayaan un hada geeg meel raaw degmada Diinsoor oo kala qobay way buu ahaa oo yaraan ada tumansan iyo go'doon gato meel dadayba geeg qotol daruuriga waysan haddan hadii uu kor dagaalagna oo dhaawac jeeta meel la hamar yaan lahayna oo qofkii dhimada qablan duumeel raawso dadkii oo meel raawso helka hay indugu korne oo linenseedu korne haddan hadii uu dagaalo iyo barbaleeme uu ka abuurno waliba waa ama uu isku dhax abuurno waliba walid aan fool xun waylana hal roojiyay walaalahay way in ka baaqe reer Diinsoor reer Qoryooley iyo reer Baraawo iyo reer Buurax kaba way ka baaqay inay dagaalka roojiyaan dagaalkaas dagaal hadda geegoon meel raawso ni haboon ma dagaalku waa nusugahay dagaalku waa nusugahay kan usugaan jibuun wada jeesanan kaasa meel raawso hormar iyo sharaf iyo karaamadan ka jirto taas la wali faday inaan hanagnaqada degmada Buurax kaba muddo lix bilood ee ku dhawaad lix bilood ee dhibaatooyinka ka teegan wali iyo hatta su'aal hollo warsada han dagaalama hayaan hollo su'aal la weydiis oo la ero ma inis dilahaytan ma umadiin in baraka iyahaytan ma ganacsiga in baabe iyahaytan ma email raawso ardaydin iyo maatidin iyo email raawenkin iyo email raawso odayaalkin waayelidin dhex dagaalama hayaan hadii su'aal la weydiyo lanka jawaab kor ma ka jarayo dhan waa wayni la taa wal oo wayb wala layaab way runtii wal eedin la yaab way wal runtii wayb waa oo liqiirad way waxa wala haan eebaniyata runtii eeb way reer buur xakaba hoobisan eebta ka xishoodu way tan walib waa de wayb waa dad xishoodu miyidin Soomaalida ama reewanku weeraha eeb lanwiin dibshew laakiin awlaada dhadheeliye
dadkii oo wehaaytana hadaarada lahay deegaanada reer koonfur galbeed ka deeyay fadeenateen lix bilood asoo fadhiidana habadaas gudaytaan maalin maalin ka dambeeytana olaadin hore aan antaraayda meel jeedaan iyo meel rooji hal rooji dagaalkas hal rooji ay deegney degdaana mardanba dagaal buura kab ka dhigi ceebani aturunti kunti ceeba siinka ato wal oo hada geeg la falow ma degmooyinka kala irkiban furun isin irkata siinkiri elbor aan qabna dhulka siinkiri oo meel raas adeegyadii oo asaasiga ah maxay satan haddana isiis dhatiis dhamaayay tan ya ilaahay ki daari maamul hadan meel nimo dadan seedo korno inta aan seedo korno daaran seedo korno inta sneeb moodo korno buundada meel raas buundada seedo korno inta abaawl aan seedo korno inta balow aan seedo korno madaysan buurtu qorshees iska haystaan isla dagaal iska dagaal ay tan meel si ngare talo war walaha isku dhaafa walaha walaalahay rojiya dagaalkas geeg mal aan fadhi geeg masiin ka haboon sharaf masiin ee hal rojiyay way maamulka degmada intan ka degay ama maamulka degmada meel raawso inta meel raawso ka baaqay in aramoo si in ka dhaqsi badan farageli iyo odayaasha dhaqanka iyo maartii ganacsatada iyo meel raawso ulmaawdiinka aramoo meel raawso hal farageliyay hal rojiyay wal kasta si hagaaday way meel raawso siin laha walaalahay rojiyay dagaalkasi dagaal ma fayla buur halka geeg wala hada kasoo wal oo meel buu ka haboomaa walan kasta Soomaaliya dhigtiska dhii meel raawso ka farxawmaa walan kasta Soomaaliya dhigtiska dhii oo siin liyaabow marka tan iyada ay meel booto dul qaadana ma way lanaaha ilaahay ku obsada ilaahay ku obsada ha ilaahay ku obsada meel raay fitna hunduraasi ay ka yari nabiga kaleey salaatu wa salaam laakiin naclad ilaahay allah garid waari nabiga fannada rooji ilaahay ku obsada rooga ay dibdamba habad ogta in isbitaalka shaafi uu heegan kinkeeyay aw ka qaliimada Soomaaliyeed ee dhaqtar shaafi aadan diiri oo dalka ka kordhiya fuliyowka qaliimada casriga ee leysarka dhaqtar koo marar badan lan aqoonsade dhaqtar kan ka feela qaliimada dalka yakiin fuliyo doona dhamaan qaliimada guud iyo hang casriga ee leysarka maalin walba uu heegan kinkeeyay isbitaalka shaafi ee baladka Muqdisho walaal faahfaahin taas dherka la xariir nambarka shaashada kinka muuqda ee furahal